شيخ اسماعيل عبد هور شيخ اسماعيل ليك وتلفزيون كيستار ورئيس كوسيني مقالة هرقيسا هي مركز رئيس كهل حركة كوفسك أو مال ميقدم به سياب كل دون لوجه للسمال الآن وعنو شيخ الشيخين حركة نكاري منيو دين الإسلام كيردق كصوبا سقط المامين عدقاري دبدا كري عيسى حركة يسقاري ماني كهل ينوحوري أرنتاس أي بلشنا يور باهين تبا عاد كواحد ليين ku saabsan waxa loo yaqaan ama loogu yeero xeerka kufsigu waa arrin muhiim ah oo ay tahay in laga hadlo sidaan arkayneena bulshada waxa ugu qaybsantay laba qaybood dad difaaciye oo ay suurtooda inay dana kale yihiin iyo dadka inta badan oo diidan arintaasii aanba xeerka xeerka waxaan jecelahay laba saddex xeer oo kooban inaan ka jiraahdo waa qodobka koowaadi horta waxa kufsiga la yiraahdo muxuu yahay kufsigu waa sino waliba laga yaabo in awood la isticmaalay marka qaynuunkan kufsiga loo sameeyay waxa ku yaala oo la yiri shariicada islaamku waafaqsan yahay distoorka Soomaaliland buu waafaqsan yahay xeerka caalamiga xuquuqul insaanku waafaqsan sidaas la soo qoray waxaan aaminsanahay in shariicada islaamka iyo distoorka Soomaaliland labadaba khilaafsan yahay laakiin uu waafaqsan yahay xeerka caalamiga ah ee xuquuqul insaanka waxa loogu yeero inuu khilaafsan yahay tusaale kaliya kugu filan shariicada islaamku ee kufsigu waa sinee sinada shariicada islaamku xukun bay ka leedahay xukunkii ay ka lahayd xukunka la qoray ma yahay haddii taasi ay haal tahay shariicadu waafaqsanay laakiin ma jirto shariicada islaamku markay siina ka hadlayso qofku hadduu guursaday oo uu guur sharciya soo maray iyo hadduu dhalinyaray yahay laba xukun oo kala gooniyuu leeyahay waxa kufsiga la yidhaahdo haddii dhaqankaas iyo faaxishadaas uu ku yimaado jujuub iyo xoog iyo tahdiid iyo hub ama la baxsasho markaasinaba uu ka tegayaa waxa loo yaqaano xiraabada ama burcadnimada amba dariiq buu noqonayaayo xukunkiisa uu ka sii adkaanaya marka waxaan leeyahay war waasine maxaynu sire uga meermeeraynaa mushkiladda bulshadeenna haysata qadiyadda ku saabsan sinada guud ahaan iyada ka dhib badan oo ka fara badan oo ka joogtaysan kufsiga oo marmar dhaca kufsiga waa wax xun waa wax aad iyo aad u fool xun mar laakiin waxaa laga maarmaana waa sine in sina laga hadlo kufsigaasi qaynuunka loo dejiyay shariicada islaamku khilaafsan yahay distoorka Soomaaliland ee odhanaya wixii shariicada ka soo horjeeda waxba kama jiraa buu khilaafsan yahay laakiin wuxuu waafsan yahay qaanuunka dawliga ah ee hay-adaha wata ay gol yihiin waxaanan anigu aaminsanahay mashruuc inagu inaanu ahayn muxuu ahaa national policy inagu aynu wadano ayaan aaminsanahay waxaan aaminsanahay inuu yahay mashruuc iyo aragti ay hay-ado dibadeed ay wataan dad inaga ana ay u yihiin echo amba shantaraal ay soo mariyaan aad iyo aad baan uga xumahay in la yiraahdo baarlamaanka Soomaaliland ayaa baaskareeyay ilaa ugu dambeyntii la yiri madaxweynaha ayaa saxeexay laakiin baarlamaanka Soomaaliland baaskareyn uu baaskareeyo iyo saxeex uu madaxweynaheenu saxeexa midna qaynuunkani mid shariicada waafaqsa kuma noqonayo sheekh ismaaciil dheegan wax ka weydiiyey balan culimmadu wax ka ogeyd xeerkani waxa uu tilmaamay cid kasta oo ku jirtay hadday culimo ku jirtay sharci ku noqon maayo hadday dumar ku jireen sharci ku noqon maayo waxaan anigu aaminsanahay qaynuunkan ama nagaad ha ka hadasho ama naw ha ka hadasho ama hay-adaha faraha badan dumarka u badan ha ka hadleene anigu waxaan aaminsanahay war miiska dooda ha la yimaado ninkii difaacaya bulshaduna ha dhageysato weliba raayi ha ku yeelato war qadiyadani qaynuunka shariicada islaamku khilaafsan yahay wuxuu khilaafsan yahay distoorka Soomaaliland buu khilaafsan yahay
لكن قانون كدولي مشاريع ذا لجوب بحية وبروجكت وحن وبروجكت كوا وهذا يلا ويجيهم أنا ولا وان أجنهاي بلش هذا أنتي وح تقانا أنا وأكتي مرك حبايا هنا نسوس وبصراحةنا قف كي دفاع يوم أنا مسك ضغطني ما أدنى هذه يا ذو حنوف الحسن هاي إنه مدحوينه إنه يدي حبس هاي هاي إنه مدحوينه إنه يدي وإن لقون نقض إنه يدي وكم هتسيء إسلام كنا وقت هذا لا يعبع ترتاح قف هذا وح جف السماء يكسر نقض قف والله هو أمانة مدحوينه هو أن كو أمانة إنه إنه يدي دب هلا لقون نقض إن دب لا لقون نقض الله إسلام فيريو هاد اللي وناك بعمر الدنيا ayaan ku raacsanahay ugu dambeeyay sheekh ismaaciil leeg wuxuu farin u diray cid kasto ku hawlan xeerkan iyo dhaqan gelintiisa waxaan u yidhi aan waxa ay dadkaasi waa laba nooc dadka ku si adkeysan inuu yahay xeer fiican dadka aaminsan waa laba nooc waa dad aan aqoon u lahayn aan akhriin oo jahli ka hayo ama waa dad masalix ku qaba oo ay mashaariic u tahay oo ay ku wadaba ka riixaya ismaan axmed ismaan star tv argeysa